kan aan taaganahay waa hoteel cusub oo dhawaan laga hirgeliyay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Waa hoteel aan noociisi hore loogu arkin magaalada Hargeysa ama guud ahaan Soomaaliland oo la yaab ku noqotay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland iyo waliba gobolada. Waa hoteel magaciisa la yiraahdo sida idii ka muuqata Guluf Airline. Waa hoteel markii ugu horeysay noociisu yahay diyaarad ee laga hirgeliyo magaalada Hargeysa. Waa waxaad taqaanay hoteel caadi ah oo dhisma ka dhisan, laakiin waxay kugu noqon doontaa marka aad daawatid warbixintani aanu kaga hadlayno hoteelkan cusub. La yaab ayay kugu noqon doontaa, laakiin waa hoteel noociisu yahay diyaarad laguna talagalay in guud ahaanba uu bixiyo adeegyada ay bixin jireen hoteelada kale ee ka jira magaalada Hargeysa. Waa hoteel soo jiidan doona indhahaaga, la yaabna ku noqon doona, waayo bulshadu waxay isweydiin doonaan awal waxaa jiray hoteel caadi ah, laakiin waa maxay hoteelkan diyaaradda ka samaysan? Waxaan gudaha u geli doonaa hoteelka diyaaradda ee Guluf Airline, bal waxaan eegi doonaa qaabku u samaysan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee ka jira Soomaaliland iyo waliba geyga Soomaalida degto. Haatan waxaan soo garnay gudihii hoteelka diyaaradda Guluf Airline. Waa hoteel u samaysan sida idii muuqata qaabkii diyaaradda oo kale. Waxaad arkaysaa kuraasidii oo labalaba la iskaga soo horjeeday. Daawadayaal, marka ugu horeysa cajiib ayay ku noqon doontaa. Halkani hadda aan fadhiistay waxa weeyaan goob loogu talagalay in laba qof ay ku cunteeyaan amba ay wax ku cunaan. Sidoo kale halkaasi idii muuqataana waa goob loogu talagalay ugu yaraan afar qof inay fadhiistaan. Waa hoteel ka duwan hoteelada kale ee ka jira guud ahaanba geyga Soomaalida degta iyo waliba Soomaaliland oo markii ugu horeysay laga furay hoteelkan. Haddaba hoteelkan sida uu ku yimid, goortii la aasaasay, iyo waliba waxyaabihii ku kalifay waxaan ka wareysan doonaa. Haatan waxaan wareysi khaas la yeelan doonaa General Manager-ka hoteelka. Ugu horeyn walaal, magacaaga saddexan. Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Dayib Nuur. Aad baan isu dhoweynayaa TV-ga badaas. Ugu horeyn hoteelku waa aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn walaal Cabdiraxmaan, goorma ayaa la aasaasay hoteelkan? Hoteelkan waxaa la aasaasay dabayaaqadii 2016-ka. Dhismihiisuna wuu socday ilaa iyo dhamaadkiisa. Dhowaan ayuu dhismihiisu dhamaystirmay. Imikana waa kaa hoteelka aad kasoo shaqeysa. Dendhaaga ku macalinaha inuu shaqeyn. Waan gartay hoteelkan ilaa maxayday bilaabistiisa waxay kasoo bilaabantay 2016-ka amba 2016-kii ilaa haatan 2018-kii weli dhismayaal kalena way ka socdaan hoteelka gudihiisa. Marka markii ugu horeysay ee hoteelkan la furaa ee dadku yimaadaan goorma ay ahayd? Waxay ahayd hoteelkan markii koowaad ee la furay ee u shaqada bilaaba waxay ahayd 29-kii Rabadaan oo ku beeban 2018 bishii 6-aad 13-keedii. Xilligaas ay taariikhdii la furay hoteelka. Waa tahay hoteelkani muxuu kaga duwan yahay hoteelada kale? Hoteelkan hoteelada kale kaga duwan yahay si aad arkaysidba, waa hoteel aan hore loogu arkan dalka amba Afrikaba. Waa hoteel diyaarada oo gudaheeda markaa soo gashada ay hool yahay oo lagu cunteyn karo, wax kasta lagu qabsan karo. Waan gartay sida inoo muuqata hoteelkani dhismahaan uu ka duwan yahay hoteelada kale. Waa diyaarad amba Guluf Airline. Maxay ahayd hoteelada kale sida inoo muuqata waxay ka samaysnaayeen dhismayaal? Marka hoteelkiinani adeegyadu bixiyo, maxay ahayd hoteeladii hore haddii tahay dhanka cuntada? Miyuu ka duwan yahay hoteelada kale? Maxaad ku soo kordhisaysaa? Kolay hoteelada waxaa lagu bixiyaa adeegyo, adeegyo dhiggoodun baan bixinaa. Waxyaabo kale saaidaana sidoo kale waanu ku qaraali gelina macaamiilkaygana waanu ugu darna waanu sameynaa. Waxyaabaha macaamiishiina aad ugu dartaan amba aad u samaysaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaan u sameyno barxadda hore inaad soo martaan jeclay leexooyin ay caruurtooda aan u saarno ama waqtiyada ay halkan ku jiraan wax ku cunteen ciyaalku ay ku fakahaystaan amba iskaga ciyaaraan. Sidaynu kusoo nahay, ciyaalku waxay leeyihiin goob ay ku ciyaaraan. Marka hoteelkan wuxuu kaga duwan yahay iyaduna waxaad leedahay qaybtii ciyaarta. Marka ma waxaad leedahay lacag kama qaadno ciyaarku bilaash ay ku ciyaaraan? Absolutely, haa. Wax lacag aanu ku qaadna ma jirto caruurta.
in hata gelitaanka diyaaradda waa u firi ciyaarta in laaxada soo kale waa u firi arurtu mar walba annagu waa hagayaga waa adeeg saaid aanu sameynaa waa u firiya waa tahay bulshada ka waran sidaydii ku xidhan yihiin maadaama yahay hoteel cusub oo la yaabay ku noqonayso qaabkeedii ku xidhan waa qaab noocee horta qaabkii nagu xidhan yahay waa qaab aad iyo aad u fiican islamar ahaantaana durtaba waxaabaad moodaa in hudheelka uu yahay ku sanado badan shaqaynayay sidoo kastamarkiisu ay u badan yahiin aanba marwalba iska soo daba dhacayaan ilaa mustaqbalka halkee ayaad rajaynaysaan inuu gaadho hoteelkiinu waxaan rajaynaynaa inuu gaadho meel aad iyo aad u fiican inuu ka noqdo hudheelada ugu wacan dalka amba ka duwan oo aan dhiggiisaba aan la helinba waa tahay aad ayaad mahadsan tahay walaal cabdiraxmaan kolley markaa hoteel maxayda la bilaabaya caqabadiis kaley markaa wax cusub amba aad rabtiin dunida kusoo kordhisay haatan se inoo muuqataa waa hoteel aan noociisa hargeysa ka jirin ambageyga soomaalida degto ayaan odhan karnaa caqabadihii ugu weynaa ee intii hoteelkan aad wadeen aasaaskiisa amba imika ugu waaweynaydii ka horyay maxaa ka mid a horta caqabada saab si waaweyn oo aan halkan imika ku xusaya may jirin laakiin waxyaabihii ugu badnaa waxay ahaayeen qaabka loo habeynayo gudaheeda maadaama iska diyaarad aan markii hore muddo hore la isticmaalaya ahayd qaabka loo dhikoreesh garinayo qaabka maxayda salaankeeda loo habeynayo waxyaabahaasaa ka mid ahaa aad ood mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa manajerka guud ee hoteelkan gulf airline bal haatan waxaan u gudbi doonaa maamul ku-xigeenka walaal ugu horeyn magacaaga saddexan wiilka garabkiisa fadhiya maamulahana magaciisa waxaa la yidhahdaa cabdiqani axmed daawuud cabdiqani markii ugu horreysay wareysiga waxaan la yeelanay gudoomiyaha ama manajerka goobtan hoteelkan gulf airline adna waxaa tahay maamul ku-xigeenkii adiga bal waxaan ku weydiinayaa marka ugu horreysa macluumaad kooban naga sii diyaaradan horta markii ugu horreysay fikraddeeda waxaa keenay walaalkay khadar xasan daawuud oo dadku na weydiin jireen maxaa lagu falayaa laakiin umaanaan sheegi jirin inay hudheelta waxaanu odhan jirnay waxaanu ku soo qaadanaa caanaha oo dadku umaanaan sii sheegi jirin markii dambe xad ilaa ay dadku arkeen in hudheel diyaaradeed laga dhigay ta wiilkan garabkayga fadhiyaana waa waiterka ama mudalabka hoteelkan wilf airline ugu horeyn magacaaga saddexan walaalo magacaaga saddexan ibraahim daaq wasaar walaal ibraahim wado waxaa tahay mudalabkii hoteelkan markaa hoteelkiinan cuntooyinka uu bixiyo maxaa ka mid a hoteelkani cuntooyinka uu bixiyo hoteelada kale wuxuu kaga duwan yahay hoteelkayga amba waxaa ka mid a aan kaaga sheegi karaa waxa weeye maandaaba oon ahay anuu chief waiterkii waiteriinta ama baradka halka siinayay sida dadka loo soo dhoweeyo wuxuunu bixinaa meelaha qaar dadku hoteeladii horaan baaynu naqaanay ee hargeysa ahaa dadku intay sistamka su siinayaan aad baanu arki jirnay waan leeyahay sababta nagu kalifta waa inaanu sistam ka duwan oo dadka raalli geliya aanu u bixino waxa weeyaan waxyaabaha aan ka mid ah inu friga u siino dadka marka la siiyo waxyaabihii hudheelada kale ay siin jireen baraxaada iskaga layrsadaan dabada iskaga baxaan leexooyin u firiya oon lacag laga qaadin notaj waxa weeyaan sidaas ayaan markaas ugu talagalnay hoteelkan sida inoo muuqataa hoteelada kale wuxuu kaga duwan yahay waa hoteel diyaarada oo la yidhaahdo gulf airline hoteelada kalena maxay heday waxay sameeyeen cuntooyin marka cuntooyinkii hoteelada kale ay sameyn jireen aad samaysaan mise wax ka duwan sideeda diyaaraduba ay u noqotay wax ku cusub amba hoteel ku cusub dhulka soomaalida degta khaasatan somalilan cuntooyin ka duwan cuntooyinka ay hoteelada kale sameeyeen ma samaysaan cuntooyinka ka duwan waxa weeyaan sida aad sheegtay ay diyaaraduba ugu duwan tahay maadaama diyaaraduba ugu duwan tahay waa inay wax ka duwanaa oo aan wixii hore lahayn laga helaa meesha maaha waanu isku taxluujinay waana laga helay waxaana weeyaan cuntooyinkaa laga helay iyadoo dadkii serfiska loo dhigaya ayay aada u fiican tahay iyadoo american serfis iyo asian serfis iyo african serfis intaba ay ka heli karaan intaa jahanabi aanba dadka isugu yimaadeen waa tahay cuntada wadaniga iyada ma samaysa cuntada wadaniga yes goorma ayuu ah hoteelku maxayda shaqada uu bilaabaa sidoo kale goorma ayuu xidhaa shaqada hoteelku wuxuu bilaabaa shanta subaxnimo meelaha waa diyaar waa laga heli karaa waxa weeyaan brinfast mara diyaar waa la heli karaa waa ilamaa
شنطة صباح نمو إيو إلا ما إيو اللي بدي حبيين نمو وفرنية هوتيل غاسي داود يالسيدة دي موقتا ويل كانيغا صور جيدانا ومدحا حساباتكا هوتيل كغولف إيرلين مركو غوري سوحان ويدين دونا مقعيس أو غوري ولا المقع ولا المقع هو بشير يوسف وحسن بشير واحد هاي مدحا حساباتكا هوتيل كغولف إيرلين أو غورين دارين كاغا يسادو عرفت هوتيل ما شاء الله هرتو دارين كيغو والله ما قياسي كرو ما شاء الله intii aan soo shaqeynayay ama aan shaqooyin badan soo qabtay oo xisaabaad aan noqoto cashier aan noqoto waxaan soo qabtay horta shaqooyin kala duwan sida hoteelada star maamus in hoteelada badan runtii hoteelkan training kaga duwan buu leeyahay training kaga duwan uu leeyahay waxa weeyaan waa hoteelkii horta ugu horeeyay ee magaca diyaaradda magaalada amaade cadaan ila afrika ba waa hotel kugu horeeyay diyaarad la leeyahay hotel diyaarada ka furan tareen kii si duwan buu leeyahay in runtii tareenka dadkuna hadba waxa cusub qofka bilaadanka tareenkiisu iyo shucuurtiisu la sii shaqeysaa marka tareen aad iyo aad uga qaalisan ayuu hotelkan horta aniga ugu leeyahay shaqeyntiisa iyo la shaqeyntiisa iyo horumarintiisa iyo kor soo qaadidiisa iyo tan ku kordhintiisa intaba farxad iyo dhiirigelin aad ugu badan bay ugu leedahay ee waa tahay een maxay hadii markaa adiga een ka ahmed han ahmed sama bashir een takhasuskaagu xisaabaad ba timaa ha takhasuskaagu waa account waana double degree waa tahay een imisada ayaad shaqada bilowdaa se goormaayad ka baxda een anigu shaqada waxaan bilaabaa saacad markii tahay 10ka subaxnimo ayaan shaqada soo galaa ee waxaan wareejiyaa account xisaabaadka markan bay mar gareeyo waxaan ka baxa 12ka markaan ka baxa waxaan soo galaayeen labada ilaa shiftiga dambe ilaa labada habeenimo intan xisaabta kala xidhanayo walaa joogaan la wareejiyo adoon masantaa in daawada yaal wiilkan garabkayga fadhiya waa wiil kamida wiilalkii ee haatan ka qadeeyay hoteelkan Gulf Airline marka ugu horeysa waxaan waydiin doonaa magaciisa walaal ku soo dhawaa telefishinka caalamiga badac Stone 4 TV walaal wanda waa magacaygu maxamed qarin jaamac محمد واحد كقدي سي هوتيل كان جولف إيرلين كورن درين كان لا درين هيك قاعد بوفي عين مانت سكستو حاجة كقدي مانت إن داو ديال ويل كان هو ويل كلاو كم يدا إن إنا إن ما ده هالكان يعني كله كلنا جوبت هوتيل كان جولف إيرلين إيه هات إن كقدي يي مرك جو هرسو حاويدين دونا مجاي سو ولا المجا سكرية كسر هو سكرية تلفيش كعالمي يبدا على سوني فور تي في كل يوم een hoteelkan Gulf Airline ayaad ka qadeysay bal ka waran dareenka dareenkii walaal baa lama sheegi karo laakiin aad u wanaagsan tahay meesha een hoteelkan muxuu kaga duwan yahay hoteelada kale ee wax ka cun jirtay halka cuntada horta uu ka duwan yahay hoteelada maxay kale aad u fiican tahay laakiin waa inta weyn ka waran qiimaha hoteelkan aad wax kaga cunteen miyuu ka qaalisay hoteelada kale misoo ka jabay? Miyuulaa waa caadi iska jabay. Daawadayaal haatin waxaan soo gaarnay gabagabadii xinteena amba wareysiga khaaska indii ka soo diyaarinaynay hoteelka Gulf Airline Restaurant oo ah hoteel aan hore magaalada Hargeysa uga jirin. Waxaan idinla socodsiinaysay anigu ah Sucaan Maxamed Qowdhan dhanka kamaradda waxa iga caawinayay Aamiin. Tan intan ku kulmi doono warbixin sidan oo kale oo qiimo badan waxaan idinku dhaafaynaa nabaday.